taliyaha qaybta booliska gobolka Hawdalka Shaale Sare Cabdi Khayr Dugsiyo oo ku magacdeer Arweelo oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlaya xafiiskiisa ayaa ka hadlay meherad ganacsi oo fanaanada Safiya Tusmaki ee ku beegtay magaalada Boorama. Habeen hore shantii habeennimo ayaa guri halkana xaafadda Sheekh Cismaan dabka kacay. dabku markii uu kacay isla markaaba waajibka ciidanka booliska ku lahaa kow waa howlgalka dhaqaaqay oo ka qayb galay saldhigga Sheekh Cismaan laba saldhigga dhexe Boorama saddex ciidanka heeganka afar taliyaha howlgelinta qaybta waxaanu isla markaaba dhaqaajinay ciidanka damdamiska oo hawsha ka qayb galay marxaladdu waa adkaatay iyo meesha ciriiri noqotay waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafyada dowladda hoose si ay jiliska u furaan gurmudka intaa leegba horta ciidamada dowladda iyo dowladda hoose ayay hawshaa ka galeen meesha sandaqadaa gubatay gurigaa gubtay maaha markii koowaad ee gubtay mar horena dab baa ka kacay oo saasoo kale ayaanugu gurmanayo guriga aanu baktiinay asbaabta dabka keentay gubashadana hawsha baaristeedii way socotaayo hay-adii hawshaas ku shaqalahayd iyo ciidanka booliisku baarista way wadaan oo natiijada goor dhow iska soo baxaysaa sababta inuu dab guriga gudihiisa ahaa inuu dab leyrka ka dhashay yahay hawsha baaristeediina waa wax gacanta lagu hayo goor dhow iska soo bixi doona waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahay oo ingiriiska joogto waxay tidhi gurigayga dowladda soomaaliland bay gubto aqoonsi bay ku raadinaysay waxyaabaa hadallada qaar in la yidhaahdo ay aada iyo aada u farxun tahay baa jira inay wax kale uun ku sheegta ahayde de dowladdii waa annaga ka gurmanay ciidamada intaa leeg ay ka howlgaleen ciidamada dabdamiska intaa leeg ka howlgaleen dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii oo ay ka howlgaleen ee gurmadkii tacabka intaa leeg la geliyay howlgalkan aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray laba askari way iga gubto labaduba dhaktarka yaalla nimanka daabaalgud ba u helaysiin maan lahayn ciidanka dabka ku daatay gubtay cusbitaalka lagu daweynayo ayaa gurigii gubay wax la yaab la weeyey mar kale taliyaha qaybta booliska gobolka Hawdal waxuu Axmed Jamajiraan ku tilmaamay warar been abuura oo la sheegay in la xidhayo fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo gabadhu mar kale waxay tidhi taliyaha ciidamada booliska amar soo diro ciidamo soo diro soo qabtay yidhiyo taliyaha gobolka amarkaa diiday adeer miyay suuragal tahay taliyaha ciidanka booliska inaan anigu amarkiisa fulin waayo usoo wax suuragala hadallada noocaa gabadhaasi si ay wax ula ekaadeen waan garan waayey waanu yeedhay ninkii qabay iyo aqalkeedii iyo oryadeedii way dhacday iyo ma dhicin bal mid keenaan ku yidhi gabadha dowladda guriga ka gubtay iyo mid kale iniga laga doonaya waa been tahay waa rutaa inaad gabadha mid ku tilaahdaan hawsha oo soo dhammaystirin oryada lafteeda waan sugayaa markaa dee gabadh muddo karoho garaad badanoo yaanu aqaanay hawsha ay gashay iyo bal arrintaa waxa ku kalifay waxaan imkaan u garanayn laakiin kulli waa arrin aad u xumahay inay saw harshay gabadhaasi intaasan kulli hadalkay ku soo koobayaa gurigaana asbaabta iyo sababta baaristeedii gacanta lagu hayaa goor doonuu iska soo bixi doonaa horaan wax loo suuragal maaha dembiiluhu haddii la soo sheegana waa la qabanaya haddana anagu ogaadana waa la qabanaya dembiiluhu ee waxaasi idinku markaad arrintaa isweydiiseen suuragal may noqon kartaa ma suuragalayso ma jirto ma jirto ma jirto ta labaad haddii inanta la qabanayo iyadoo xor ahoo ayay airbot hargeysa kasoo degtay iyadoo xor ana airbot haddii inantaa la xidhayo iyadoo airbotka hargeysa kasoo degtay
وقف الجرواين ما وقف ذكوا الجرانيا واحد عينه ماها لأن أنت ما راح تصور كلي دورته أو شخص ميجي سماه السلام عليكم عبد الرساق عمر معاد وليو تلفزيون CBA بورما.